لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا إن عشر كي صدح بقولات تفسير كقرآن كريم كا عشر كان نوحو كب الله بنا يا آيات دلواتانية تضباد سورة الفتح. وحن عشر كان نيهور دمات كي سوغا سوشا كيني إن قريش وحقي كهر استاغي كبر إي إسلوينا إي جاهلية دي كبر كادي إلى هنا ومؤمنين تيسو كسو دجيي حسلوني قلوب تدو ألا كسو دجيي ألا نأو أدوري كلمة التقوى أو توحيد كأه أن أنا ألا أغا إن يهين ضد أهل أو حقنا أوله إلهي وحو هدى النوشيغ يا نبي عليه الصلاة والسلام رؤيا الله تصي يأن الله رؤيا داس أورون كدقاي رؤيادان waxay ahayd nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam ayaa waxa la tusay asagoo umraystay oo galay masjidkii xaramka aan ashaabti qaybina ay xiratay qaybina tinta ay gaabsadeen marka rooyadaas ilaahay baa run ka dhigay waa ay dhic doonta waliba markii sulhul hudaybiya la galay heshiiskii hudaybiya aan ashaabti qayba yiri rasuulka ilaahay oo soo ma aada arkin rooyo oo sheegaysa inaan galeyna xaramka nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wa salaam miyaan idin eri sanadkan aan galeyna marka waa ay dhici doonta uu yiri arintaas waana dhacdo sanadkii dambe ayaa dhacday ilaahay wuxuu leeyahay laqad sadaqallahu ilaahay wa uru sheegay rasuuluhu rasuulkiisi wuxuu u rumeyay arru iyo ruuyadii ayuu alla u rumeyay bil haqqi xaalay ku dhahantay ruuyadaasi oo ruuyadii waxa weeye ilaahay uu nabiga tusay ruuyadii uu hurdada ku arkay nabigu aan ilaahay run ayuu ka dhigay laqad sadaqallahu ilaahay run ayuu ka dhigay rasuulahu rasuulkiisa uu run uga dhigay ruuya ruuyadii uu hurdada ku arkay bil haqqi ayadoo xaq ah ama bil haqqi xaq ayuu ugu rumeyay bil haqqi xaalay ka ahatay ruuyadaasi xaq waxa weeye ayaa ilaahay run ka dhigay إلهي وحول لا تدخلن وادغلي دونتان المسجد المسجد كي ايا غلي دونتان الحرام حرمه لها مسجد كي حرمك او كعبدي كو دختالو ايا غلي دونتان ان شاء الله الهي هدي او دونو تبرق ويا ليرهدو الهي تبرق او يير هادلكان معناها مشيئتي عادي هادو تعليق هاد ماهن معايا الهي اسغا با هادلكان له waxa uu yirina waa go'an yihiin insha Allah ilaahay hadii uu doono aaminina xaalatiin kuwa aamin ah ayaad gali doontaan muhalliqina haddana xiranaya ru'uusakum madaxyaalkeena xiranaya iyo muqassirina adinkoo gaabsanayo tintii jaranaya laa takhaafuuna xaaladnan cabsanayn weligiin ayaad gali doontaan ilaahay wuxuu yiri waxaad gali doontaan masjidka xaramka adinkoo aamin ah waxa weeye tintii qaybi xeertaan qaybi ay gaabsadeen aan weligiin cabsaneyn oo markaa galeysaan ma cabsanaysaan markaad ka baxaysaan ma cabsanaysaan intaad dhex joogtaana ma cabsanaysaan marka ilaahay wuxuu leeyahay aaminina xaalatiin kuwa aamina muhalliqina xiranaya ru'uusakum madaxyaalkeena xaalatiin kuwa xiranaya oo muqassirina iyo adinkoo gaabsanaya tintii jaranaya macnaha qaybina tintii xiraysa qaybina way gaabsanaysaa laa takhaafuuna adinkoon cabsanayn oo cidna aan ka cabsanayn weligiin ayaad geli doontaana ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay facalima alla wuxuu ogaaday maa lam tacalamuu wax aadnan ogeyn ayaa alla ogaadoo suluxan iyo heshiiskan hadda aad galaysaan faa'iido badanaa ku jirta oo aadna adinku ogeyn ee rabbi og yahay oo waxaa laga helay suluxaas furashadii khaybara ka dhalatay islaamkii xoog u faafaa ka dhashay ilaa sanadkii 8aad nabigu 10,000 ay gaareen ciidamadiisu marka wax badan oo adinka idin ka qarsoon ayaa ilaahay og yahay facalima alla wuxuu ogaaday maa lam taclamu waxaadna ogeyno heshiiskan wax badan oo faa'iido ah
iyo wanaag aha ku jira adinka idinka qarsoon oo rabbi og yahay. Fajacala allah wuxuu yeelay min duuni dalika arrinkaas oo gelitaanka masjidka xaramka la galo ka sokay, wuxuu yeelay fatxan furasho qariiban dhowo oo sanadkii aad gelayseen maka waxaaba allah ka soo hormariyey furasho kale iyo fatxi. Waa khaybaro fatxigeedii oo nabigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam markuu sulxu xudeybiya ka soo laabtay. Fajacala allah wuu yeelay min duuni dalika gelitaankaas magaalada maka la galo iyo masjidkii xurmada lahaa oo la tago, kacbadiioo la dawaafo, cumradiioo la aado, ka sokay ilaahay wuxuu yeelay oo allah ka soo hormariyay fatxan furasho qariiban dhowo waa fatxigii maka. Fatxu maka weeye furashada maka nabigu uu furanayo, macnaha waxaan u socdaa waa fatxigii khaybara dheh, fatxu khaybara weeye. Khaybara furashadeeda ayaa ka soo hormartay oo ilaahay uu u diyaariyey. Ru'yadiina sanadkii dambe xaqiiqowdo fatxu khaybara ka bacdi ayaa nabigu uu galay calayhi salaatu wasalaam. Huwa alla alladii waa allihii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunuu la soo diray iyo wadiini lxaqi xaqii diinkiisii, diinkii xaqa ahaa ayaa alla la soo diray. Oo waxa weeye ilaahay nabigiisa hanuun uu dadka ku hanuuninayo, waddadii xaqa ahayd uu ku hanuuninayo ayuu alla la soo diray iyo diinkii xaqa ahaa. Liyudhhirahu diinkaas xaqa ah si alla u muujiyo rasuulka alla soo diray caladdiini diinka korkiisa, diimanka kale korkooda si alla uga muujiyo kullihii dhammaantiis. macnaha diinkan ilaahay nabi maxamed la soo diray alla inuu sara mariyuu doonayaa waxyaalaha diimaha lagu sheego o dhan uu ka sara mariyo. Huwa alla alladii waa allihii arsala rasuulahu rasuulkiisa soo diray bilhudaa hanuun iyo wadiini lxaqi xaqii diinkiisa la soo diray. Liyudhhira alla si uu u sara mariyo diinkaas nabi maxamed lala soo diray oo xaqa ah caladdiini diimankii kaloo baadilka ahaa oo dhan looga sara mariyo kullihii dhammaantiis, diinka baadilka ahoon jirin oo dhan si diinkaa nabi maxamed uu uga sara mariyo alle ayuu alla diinka xaqa la soo diray. Wa kafaa billaahi ilaahay ayaana ku filan shahiidan mid marqaati kaca oo adiga waxaa mara kuugu filan ilaahay, ilaahay baa kuu marqaati ah adigu inaad rasuulkii ilaahay tahay, cid kale uma baahnid marba haddii rabbi uu ku yidhi nebi maxamed oo rasuulaa tahay. Innaka mursalun mar haddii ilaahay uu kuleeyahay cid kale oo aad marag uga baahan tahay iyo marqaati ma jirto. Wa kafaa billaahi shahiida ilaahay baana marqaati ku filan. Muxammadun nebi muxammed aayaddan ilaahay wuxuu ku sheegayaa tilmaamihii asxaabta iyo sifaatka ay leeyihiin ayuu alla ku tilmaamayaa markuu nebiga magaciisa ku bilaabo. Muxammadun nebi muxammed rasuulullah ilaahay rasuulkiisii weeye. Afar meeloodaa nebiga magaciisa muxammeda qur-aanka lagu sheegay, meelna axmeda lagu sheegay, inta kalena rasuulka iyo rasuul iyo nebi iyo sifaat kaleoo khayr badan oo wan wanaagsan ayaa ilaahay ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. ilaahay marka wuxuu leeyahay muxammadun nebi muxammed rasuulullah ilaahay rasuulkiisa weeye. waxaa leeraa nebiga magaciisa in loogu yeera oo muxammed keliya leeraada lama ogola. ilaahay afarta jeer oo uu ku sheegay magaciisa muxammedana muxammed keliya ugama tegina, wax xaqii iyo risaaladii tusinaya ayaa ilaahay uu sheegay oo daba dhigay, waana uu diiday. ilaahay wuxuu leeyahay sida aad adinku iskugu yeertaan hagu yeerinee nebiga calayhi salaatu wasalaam. nebi muxamed waa ilaahay rasuulkiisii. waladiina kuwii macahu nebi muxamed micigiisa ahaaday oo asxaabtii muuminiinta ahaa ashiddaa'u kuwa daran weeye calalkufaari gaaladay ku adag yihiin, waa kuwa ku ad-adag oo ku qallafsan gaalada qaabkay ula dhaqmayaan. ruxamaa'u kuwa haddana naxariis badan weeye baynahum dhexdooda isu naxariis badan oo muuminiintu iyaguna waa isu turaan gaaladiina si adagay ula dhaqmaan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. marka waxa weeye waa dhaqan oo akhlaaqdii iyo diinkii uu farayo oo waxa weeye waxaa lagaa rabaa adiga sifaatkii kale iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii kaleoo dhan in lagaa helo, markaas ayaa adaygu kuu suurtoobaya. laakiin adigoo wax kastoo xun samaynaysid, dhaqankaagii akhlaaqdaadii xun yihiin, haddii aad istiraahdid aad adayg muuji, waxa weeye waxaa lagugu xisaabayaa waxyaalaha xun oo aad la timid. laakiin asxaabtii rasuulku akhlaaqdooda kale qofkii arka ayaa ku soo islaamayay, ad-adayggoodana waxay xataa ku dadaalayaan gaalku inuu maradooda taabto inay ka ilaashadaan. laakiin akhlaaqdooda kale markii la arko iyo sida iyagu iskugu naxariisanayaan, siday iskugu turayaan, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay muuminiinta siday iskugu turayaan oo iskugu naxariisanayaan hal jir oo kale.
ashidaa'u kuwa adag way yiri alle oo darana calal kufaari gaalada korkooda ku adag waxa weeye uma naxariisanayaan ruxamaa'u baynahum dhexdoodana kuwa isu tura oo isu naxariista oo isjecel sidii waladkii iyo waalidkiisii oo kale ay isku yihiin taraahum waad arkaysaa muuminiinta waad arkaysaa rukacan xalay yihiin kuwa rukuucsan sujadan haddana sujuudsan oo waxa weeye markii aa aragtid asxaabtii rasuulka salaadayba ku jiraan ama waa rukuucanoo waa fooraraan ama waa sujuudoo wejigay dhulka ku hayaan salaaday oon ku jiraan taraahum waad arkaysaa rukacan xalay yihiin kuwa rukuucsan oo foorara sujadan haddana sujuudsan oo wejigay dhulka ku haya yabtaquuna waxayna dalbayaan oo raadinayaan intaasoo dhan waxay uga jeedaan fadlan fadli dheeraad ayay dalbayaan min allaahi ilaahay xaggiisay ka dalbayaan iyo wa ridwaanan raalli ahaasho oo markaas ay salaada iyo cibaadada iyo khayrkaas iyo wanaaggaas samaynayaan cid ay dan kaleehin ma jirtee rabbi ayay ka doonayaan raalli ahaashihiisa iyo fadligiisa inay helaan ayay doonayaan yabtaquuna way raadinayaan fadlan dheeraad iyo fadli iyo tafadul iyo ixsaan iyo wanaagay min allaahi ilaahay ka dalbayaan iyo wa ridwaanan alla raalli ahaashihiisii wax kastaba ka weynaa siimaahum calaamadoodu asxaabtaas calaamada dadka looga gartaahi fii wujuuhihim wejiyaalkooda dhexdeeda ayay ahaatay calaamada lagu garanayaahi wejigooday ku taallaa waa nuur iyo iftiin wejigooda lagu arkayo oo waxa weeye aakhiro laga arkayo oo la ogaanayo qofkan inuu yahay qof sujuudda adduunyada soo badiyey min athari sujuudi sujuudda raadkeeda darteed ayaa calaamadaasna lagu arkaya oo waxa weeye sujuudda raadkeeda wejiga ku taalla marka raadka sujuudda wejiga ku taalla macnaheedu ma ahan in nabara ay wejiga ku yeeshaan iyo qolfo wejiga ay dhulka ku xoqi jireen macnaheedu ma ahan taas lamaba ogolaba waxaa a'imadii salafka qayb ka mida la weydiiyey wejiga marka laleeyahay calaamadiisu waa sidee ma waxaa inuu qofku nabar ku yeesho markaasuu yidhi maya waxaa dhici kartuu yidhi dadka qayb inayba cag iyo meel jilib xoolaad oo geel ay noqotay ama neef xoolaad jilibkiis oo kaleo wejigiisu uu joxor yeeshay haddana qalbigiisu uu dhagax ka qallalan yahay taas ma ahan waxaa dadka jaahiliintaas sameeyaan oo wejiga dhulka ku xoqaan waxa weeye taasi sax ma ahan haddii qofku haddaasoo iska cibaadaysanayo calaamad yeesho dhib ma leh laakiin qofka iska raadraadiyaahi jahli iyo istustus iyo waxa weeye maqashiyuu ka keenaya ee calaamada la sheegaya maba ahanba middaas calaamada la sheegaya oo wejiga laga helayaahi waa calaamada aakhira ifaysa ee nuurka qofka laga arkayo siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyaalkooday ahaatoo nuur lagu garanaya maalinka aakhira weeye inay adduunyada kusoo sujuudeen min athari sujuudi sujuudii raadkeeda darteed ayaana ay ku ahaanaysaa calaamadaasi daalika tilmaantaas oo asxaabtii looga soo sheekeeyey oo la yidhi ashidaa'u calal kufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min allaahi wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud tilmaamahaas laga soo sheekeeyey daalika kaas oo tilmaamahaas laga soo sheegay asxaabta mathaluhum waa tilmaantoodii oo fi tawraati tawraad ku sugneed waxa weeye waa tilmaantoodii ay tawraad ku taalla daalika kaasi mathaluhum tilmaantoodii weeye fi tawraati tawraad ahaatay ama mathaluhum tilmaantooda fi tawraati tawraad dhexdeeday ahaatay oo sifada lasoo sheegayaahi tawraad sidaasay ugu taallay haddana qur-aanku uu ka sheekeeyey wa mathaluhum ayaga tilmaantooda fil injiili oo injiil dhexdeeda kitaabkii nebi ciise ku taallayna ka zarcin abuur oo kale weeye zarcigaasoo akhraja soo bixiyey shatahu mataankiisii ama laamihiisii oo fa aazara laamihii uu xoojiyey hu zarcigii oo fastaqlada markaas uu adkaaday zarcigii abuurkii oo fastawaa uu xoogaysto istaagay calaa suuqihii xididadiisa uu ku istaagay ilaahay wuxuu leeyahay tilmaanta asxaabta haddaan ka soo sheekaynay tilmaantoodii tawraad ku taallay weeye haddana qur-aanku noo sheegayo tawraad waa kitaabkii nebi muuse laakiin tilmaantoodii ku taallay injiil ee kitaabkii nebi ciise waxa weeye waxay la mid yihiin sidii abuur oo kale geed abuurahoo baxay oo geedkii markuu abuurka ahaa uu baxay ee wixii la abuurta ay baxeen laaman uu sii daayey laamihii marka geedku markuu baxo keligiis uu yahay waa jilicsan yahay dabaysha tuurtuuraysa laakiin laaman markii uu yeesho laamihii waa ay xoojinayaan geedkii laamihiiyaa xoojiyey geedkii markaasuu wuxuu noqday geed qiro weynoo laaman badan leh iyo miro badan leh geedkii marka xididkiisii uu ku istaagay asxaabta rasuulku sidaasoo kale weeyo marka hore ayagoo yar oo hal laan oo kale ah ayay bilowdeen kabacdi laaman badan iyo xidido badan ayaa kasii dhashay
waa ay bateen markaas ayay xoog noqdeen ilaahay leh wa mathaluhum ashaabta tilmaantooda oo fil injiili kitaabka injiil kitaabkii nabi ciise ku taallayna ka zarcin abuur oo kala weeyo akhraja soo saaray shad ahu mataantiisii mataanta culammadu ku fasiraan ama laamihiisii abuur laamihiisii iyo faracyaalkiisi soo saaray weeye oo markii laamuhu soo baxaan laamihii geedkii cuslaynayaan oo xoojinayaan oo fa aazara shadcigii markaas uu xoojiyey oo kaalmeeyey hu geedkii uu xoojinayaa markuu xoojiyeyna fastaqlada geedkii waa adkaaday geed oo laamo badan lahoo adagu noqday fasta waa geedkii waa istaagay calaa suuqihi waxa weeye geedkii waa istaago inta xoogaystuu toosnaaday calaa suuqihi xididadiisii iyo salalkiisii korkooda ayuu ku istaagay sidaasoo kale weye asxaabtu oo waxa weeye markay bateen geed weyn oo xoog lahay noqdeen markii horena wax yare ahaayeen asaasay ku bilowdeen yucjibu wuxuuna cajab gelinayaa abuurkii soo baxay azuraaca dadka wax abuuranayuu cajab gelinayaa abuurkii soo baxay ayaa wuxuu cajab gelinayaa dadkii wax abuurtay marka sidaasoo kale ayaa maaragtay asxaabtu rasuulku yihiin geedkaas inta xoogaystay baxay ee dadkii abuurtay cajab geliyey oo kale weeye asxaabta rasuulkuna markii hore waa yaraayeen yaraanay ku bilowdeen iyo daciiftinimo waa ay bateen ilaa ay noqdeen wax tiro badan maxaa sidaas loo sameeyey waxa weeye shubbihuu bidaalika arrinkaasaa lagu shabahay ama alla waa uu sameeyey sidaasuu ka dhigay liyaqiida alla si uu u carageliyo bihim asxaabti alkufaara gaalada si uu ugu carageliyo gaaladiiyo alla ku carageliyey awooddooda iyo tiradooda iyo awoodda alla uu siiyey markii gaaladu ay arkaan ayay caroonayeen asxaabtii marka sidaasaa lagu shabahay shubbihuu bidaalika arrinkaasaa loo ekeysiiyey liyaqiida alla si uu u carageliyo bihim asxaabta uu ugu carageliyo alkufaara gaaladii oo gaaladu markay arkaan asxaabtii rasuulkoo yaraa oo tabar daraa oo maka lagu dhibayo laakiin hadhow ay arkaan awooddooda iyo xooggooda iyo tiradooda waa ay caroonayaan waa ciishoonayaan fartay qaninayaan maxay nooga fakadeen ay leeyihiin wacada allaahu ilaahay wuu ballan qaaday alladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaashan wan wanaagsan sameeyey oo minhum asxaabtii ka mid a yacnii asxaabtii oo dhana loo joodaahe asxaabtii wan wanaagsanaa ee alla rumeeyey ee acmaashan wan wanaagsan sameeyey iimaan kaliya waxba ma tarayo haddii muumin ahay kaliya macnaha la iskama rabo waa inaad haddana acmaashii wanaagsaneed samaydahoo salaadii iyo soonkii iyo zakadii marka waxaas markii alla timaadid dadkaas ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo minhum asxaabtii ka mid a maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiima weyn wacada allaahu ilaahay wuu ballan qaaday alladiina kuwii wuxuu u ballan qaaday aamanuu alla rumeeyo asxaabtii ka minhum asxaabtii ka mid a asxaabta dhana loo jeedaahe maqfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajar cadiima weyn oo jannadiiya ayaa alla u ballan qaaday asxaabtii ballanqaadkaas weyn ayaa alla u sameeyey halkaasay ka helayaan maadaama diinkii faafiyeen nebiga ay garab istaageen ilaahay xaqiisa ay u heliyeen suuratu lxujuraat suuradda aan halkan ka galayna waa suuratu lxujuraada la yidhaah waa suuradda 49aad aayadaheedu 18 aayadood weeye suuraddan waa suurad oo qur-aankii ku soo degay madiine ah suuraddan suuratu lakhlaaqna culummadu way yidhaahdaan akhlaaq fara badan oo wan wanaagsan ayay ka hadlaysaa inaan la isxaman inaan la isjaasuusin inaan la isxaqirin malada xun waxa weeye sidoo kale qabyaaladii inaysa fiicnayn dadku inaysa kala sarrayn sidoo kale in oo cadaalad la sameeyo sidoo kale waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo weynayntiisa hadalkiisa inaan hadal laga dheerayn inaan hadalka lagala hormarin inaan magiciisa loogu yeerin inaan kor loogu qaylin akhlaaq fara badan ayaa suuraddaani na baraysa bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illah ilaahay magiciisaan ku bilaabay allii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay adduunyada intii la joogo muslim gaal u naxariisanayay allii arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay oo aakhira markii la tagay muslimiinta kaliya u naxariisanayay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyeyow war muuminiinay laa tuqadimuu ha hormarinina bayna yaday illaahi ilaahay iyo warasuulihi rasuulka hortooda ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha la hormarinina oo waxa weeye waxaa laga wadaa ilaahay iyo rasuulkiisa hortooda ha hadlinina oo macnaha rasuulkii hadda ilaahay ka wakiilaha markii wax yimaadaan rasuulka hortiisa ha ka jawaabinina adinku fikirkiisa ha kala hormarinina
وحدنا حقي إنه حقيها أدنى أغانو الله يا رسول كيس أدنى كأغان هسامينينا قولها كالهر مريننا فعلنا كالهر مريننا وح الله على وحي أيسا إذي إدمن ربي يا رسول كيس هسامينينا لقوضة لا تقدموها هر مريننا بين يدي الله إلهي يا ورسوله رسول كيس هر تودا وحبها كالهر مريننا إذن كودا لأنتيس هحد لننا وحوه وح هسامينينا جوابتي هب الله بننا إلا أو أيها حقودة أدوح كأغاتان واتقوا الله إلهي كعبسدا عبسدا الله إمادا إن الله إلهي سميع الله مغلي ويا هذا الكين عليم هدنا أقوى فعل كين أوح ويا إلهي سبحانه وتعالى أن تقودي سوء وحي كانيسا إن إلهي هذا وحبك الله هرمرين إن إلهي وحو جدي سكتد إن هذا الرسول كوحك الله هرمرين إن هذا الرسول كقائلين إن الرسول كقوبتيس حضرتي سيجوغا إن هذا أدقو جوابه باللابن iy masaa'ishi aya taqwada alla keenaysa ilaahi wuu idin og yahay wuxuu arkaya waxa sameeyneysaan waxa aad maaragtay een maaragtay sameeyney sameeyneysaan wuu og yahay waxa ku hadlaysaan wuu og yahay waayahay waxa leera ayada waxay ku soo dagtay sayid Abu Bakar iyo sayid Umar ayaa waxa leera dooday oo waxay ku doodeen laba ninba ninka kale yiri kaas hal laga dhigo masuul marka ay ku doodeena sayid Abu Bakar wuxuu yiri aniga ina ay khilaaftida doonaysa sayid Umarna wuxuu yiri khilaafkaaga ma doonayo ra'yigeegan muujinaya marka sidaas aa lagu canaantaa la leeyahay labadooda Allah ka raal noqdo ayada hadda aan galeyna waxay noo sheegaysa ayadana dadkii codka kor u qaaday nabiga agtiisa alayhi salatu wasalam ilaahi marka wuxuu leeyahay ayuha alladina dadkii aamano alla rumayo la tarfa'u ha kor yeelinina aswaatakum dhawaqyaalkiina fawqa sawti nabiy nabiga dhawaqiisa korkiisa ha kor yeelinino waxa weeye adinku marka hadlaysaan hadalka nabiga hadal ka dheer ha la imaanino codkiina yuusan ka sare marin codki rasuulka waxa lamida hadii meel hadda aad timaadid sunnadi rasuulkii ahadiithtiisi lagu akhrinayo waa inaad ka ku qeylino codkaagu uusan ka sare marin codki lagu akhrinayay sunnadiisi iyo ahadiithtiisi لا ترفعوا أصواتكم دوغيالك إنها سرمرينينا كرها وقادنينا مركا هدشان فوق صوت النبي نبيغا دوغيسا كركيسا هكا سرمرينينا مركو أساقو أهدلو ولا تجهروا هلا هنا أولا جهرينينا له نبيغا بالقول هدالك هولا جهرينينا مركي آد لحد لايسان نبيغا أو غوني آد أولا شرايسان أدينكو كرها وقاليينينا نبيغا كجهري بعضكم سيدا بركين كر وقادو لبعض بركا كالي sida aad codka isku dheer-dheereysaan nabiga ha ugu dheer-dheereynina codka marka la shiraysaan oo la faqaysaan nabiga codkiisa waxa weeye adinku ha ku qeylinino sida adinku u sheekaysataan oo kala ugu sheekaynina si xasilooni ah iyo akhlaaq iyo deganaansho oo la hadla walaa tajaru hal jahrinina oo kor ha u qaadinina lahu nabiga kor ha ugu qaadinina bil qowli hadalkii marka nabiga la faqaysaan ama la shiraysaan ka jahri bacdikum sida barkiin uu ula jahro libacdan barka kale uu ula jahro kor uu ula qaado saas ha sameeynina weynaynta nabiga aa weynaynaysan darteed u joojiya taaso nabiga hoos ula hadla maxaa la diidayaa ho dibka ka imaan kara maxay tahay hadii nabiga codkiisa codka laga sara mariyo ama nabiga kor loogu qeyliyo maxaa imaan kara anta habata si aysa u burin yaani alla tahbata li alla tahbata a'malukum a'mashu innu si aysa u burin wa antum la tashcurun adinkoon dareemayn oo waxa weey waxa ka dhala karta hadaan nabiga codkiisa ka dheereysan codkiina ama aad kor ugu qeyleysaan xadguduba imaanaya weynayn la'aana imaanaysa ixtiraam darra imaanaysa acmaashiin iyo dhan inay baabaado ayaa meesha soo gali karta adinkoon ogeyn marka u fiirsa ilaahi subxaanahu wa ta'aala siduu rasuulka u kor yeelay siduu rasuulka allah u qadariyay antahbada khashyata antahbata a'maalukum acmaashiin inay burtaana laga baqayaa wa antum la tashcurun adinkoon dareemayn ayaa dhici karta in acmaashiinu burto marka is ilaaliya codkiina hoos u dhiga marka nabiga la joogtaan calayhi salaatu wasalaam waayahay ilaahay aayadan kale oon galayna hadda wuxuu ku amaanayaa dadkii markii nabiga ay la joogaan calayhi salaatu wasalaam codkooda hoos u dhigi jiray sidii sayid Abu Bakar iyo sayid Umar iyo Allah ka raali noqday ee hoos u hadli jiray ayaa ilaahay amaanayaa إلهي وحولا إن الذين كوا يغضون هاس أدغ أصواتهم عددكود عند رسول الله إلهي رسول كيس أكتيس
kuwa codadkooda hoos u dhiga ulaa'ika kuwaas alladiina waa kuwi imtixana allaahu ilaahay uu imtixaanay quluubahum quluubtooda ilaahay uu imtixaanay litaqwaa cabsidii alla uu ku imtixaano cabsidii alla uu ku ogaado si taqwada uga soo daahirto alla ku imtixaano lahum waxayna leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar cadiimun weyn oo jannadiya ilaahay waa ammaano wuxuu leeyahay kuwaas markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la joogaan codkooda hoos u dhiga sayid abuubakar sayid cumar iyo asxaabtii kale cid kastoo waddadaas qaada waa dad ilaahay qalbigooda uu ku ogaaday alla ka cabsi ina alladiina kuwa yaquduuna hoos u dhiga aswaatahum codadkooda cinda rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa agtiisa ulaa'ika kuwaas alladiina waa kuwii imtixana allahu ilaahay uu imtixaanay quluubahum quluubtooda alla uu imtixaanay litaqwaa cabsidana alla uu ku imtixaano si cabsida alle ay uga soo daahirto taqwada alle lahum waxayna leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo ajrun ajar cadiimun weyn oo janno ah waxayna ku heleen u fiirso ixtiraamkii iyo qadarintii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qadarinayeen halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu canaanaynayaa qolo nebiga si xun ula dhaqanto nebiga kor ugu qayliyi jirto guryihiisa inta gadaal ka soo istaagta reebaadiihii ay waxay dhihi jireen yaa muxamed ukhruj ilayna muxamedow noo soo bax ay leeyihiin guriga gadaashiisa intay istaagaan kuwaas marka qaabka u dhaqmeen inuu qaldan yahay ayaa ilaahay sheegaya ilaahay wuxuu leeyahay ina alladiina kuwa yunaaduunaka kuu yeeraya xabiibka muxamedahow min waraa'i alxujuraati qolalkii gadaalkooda kaaga yeeraya xujradu waa qolkii gurigii yaraayo nebiga marka guryaha nebiga gadaashooda kuwa kaaga yeeraya min waraa'i alxujuraati guryihii iyo qolalkii gadaalkooda kuwa kaaga yeerayaahi mid kasta waxay sameeyeen inta guri gadaalkiis istaagu hal mar u dhawaaqeen yaa muxamed ukhruj ilayna ay yiraahaen muxamedow noo soo bax marka kuwa qolalka gadaalkooda kaaga yeerayaahi aktharuhum intooda badan laa yacqiluuna waxba ma garanayaan caqli iyo cilmi la-aan ayaa u geynayso waxaysan garanayn sida nebiga calayhi salaatu wasalaam loola dhaqmo ixtiraamka iyo qadarinta maadaama nebiga aysan la joogin mar kasta waxaysa baran aadaabtii nebiga lagula dhaqmayay ina alladiina yunaaduunaka kuwa kuu yeeraya min waraa'i alxujuraati qowladihii ama qolalkii iyo guryihii gadaalkooda kuwa kaaga yeeraya aktharuhum intooda badan laa yacqiluuna waxba ma garanayaan waa dad reebaadiha oo acaraab ah oo ad adag oo akhlaaqdii iyo maqaamkii nebiga iyo wixuu munaasabkaa aan garanayn walow annahum ayagu sabaruu hadday sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa u soo baxdid ileyhim ayaga lakaana samarkaasaa wuxuu ahaa lahaa khayran mid fiican lahum ayaga u fiican hadday iska samri lahaayeen oo ku sugi lahaayeen oo intaa soo baxdid ay iska kaa sugi lahaayeen ilaa waa soo baxaysaahe waxa weeye saasa u fiicnaa laheed laakiin ma aysa awoodine way qayliyeen qayladaasina waxay u keenaysaa dhibaato iyo dembi iyo in ilaahay ku xugmiyey inay jaahilan yihiin walow annahum ayagu sabaruu hadday samri lahaayeen xataa takhruja ilaa u soo baxdid xabiibka muxamedahow ilayhim ayaga u soo baxdid lakaana samirkaasa wuxuu ahaa lahaa khayran wax fiican lahum ayaga u fiican laakiin ma aysa samayn wallaahu ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan weeye raxiimun naxariisto dadkaasa dajahliya aqoonlaana u geysay ilaahay wuu iska cafinayaa waana raxiimoo macnaha ilaahay waa cafinayaa ciddii toobad keenta waana raxiimoo ilaahay ciqaabka uma soo dadajin ayaddana hadda gelayna ilaahay wuxuu noo sheegaya nin asxaabiihoo la dhihi jiray waliid binu cuqba ayaa nebigu qolo u diray qolo inta u diruu nebigu wuxuu yidhi nimankaas reer bani lmustaliq la yidhaahdo oradoo u tagoo zakadii ka soo aruuri niman muslimiina ayay ahaan marka ninkan iyo qoladaas zamanu jaahiligiiya xoogaa dhibaata ka dhacaysa marka wuxuu is yidhi haddii aad u tagtid amay ku dilaan nimankan oo markii uu fardahoodii u jeeday wuxuu is yidhi way ku dili rabaan iyaguna waxay rabeen inay soo dhaweeyaan ninkii rasuulku uu soo diray calayhi salaatu wasalaam ninkii marka markuu cabsaday intuu laabtay uu yidhi rasuulka ilaahay nimanka ii dirtay diintiiba way ka laabteen zakadiina waa ay diideen zakada ka soo qaada la yidhi zakadii waa ay diideen uu yidhi markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu ciidan u diyaariyo oo uu la dagaalamo uba ku duulo oo nebigu markii la yidhi nimankii waa ridoobana diintay ka laabteen markaasaa aayaddu soo degto ilaahay wuxuu yidhi aayaddaana soo degtay ayagana waaba ay yimaadeen ayoo warkaas inkiraya ilaahay marka wuxuu leeyahay qof faasiqa hadduu idin yimaado war idinla yimaado hubsada hubsada marka maanta annaga nolosheenna waxay tahay qofaa wax iska soo qoraya qofaa wax sheegaya dadkii o dhanaa lagu faafinayaa hebela waxaas arkay hebelaasa waxaas sheegay hebela waxaas xarimay waxaad arkaysaa waddamada xataa qurbaha muslimiinta ku nool yihiin hal qofaa wuxuu leeyahay dukaan hebel anaa
ka shaqeeyo waxaas lagu daraa cuntadooda xaraan way iska jira ma hubsanayaan dadkii qofkan waxaa dhici karta dukaankaas shaqadiis inta laga cayriyey inuu isleeyahay isaguna dadka cayri marka faasiq weye faasiq warkiisa ha la hubsado ilaahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeyow in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun qof daacada alla ka baxay asxaabiga jaliilka hadda looma jeedee waxaa laga wadaa qof kasta oo war noocaasa idiin keena faasiq hadduu idiin yimaado binaba in war weyn hadduu idinla yimaado fatabayanuu hubsada warkaas caddaysto hubsadoo ha ku degdeginina inuu warkaas run yahay in kala kala caddaysta fatabayanuu hubsada maxaa yeelay an tusiibuu lialla tusiibuu si aadnan u asiibinoo wax u gaarsiin qowman qolo si aadna wax u gaarsiin bijahaalatin adinkoo aqoon la-aan ku suganoo yacnii xaalkooda ka jaahila oo in warkaasi sax yahay iyo in kale adinkoon kala ogeyn si aadna u dhibaatayn an tusiibuu khashyata an tusiibuu inaad dhibaato gaarsiidaan laga baqideeda u hubsada qowman qolo bijahaalatin adinkoo arrimahooda ka jaahilaho waxa laynkaga soo sheegay inay sax yihiin iyo in kale idinkoo kala hubsan si aadna dhib u gaarsiin hubsada oo fatusbixuu markaas aad noqotaan haddaad dadkii waxyeelaydaan adinkoon war ka hayn calaa maa facaltum wixii aad samaydeen korkooda naadiminoo kuwa ka shallaynaya oo ka qoomamaynaya oo haddii dadkii aad iska weerartaan oo dagaal ku qaadaan waxaa dhici karta hadhow shallaynta imaanaysa oo fatusbixuu aad noqotaan calaa maa facaltum wixii aad samaydeen naadimiina kuwa ka qoomamaynaya oo ka shallaynaya fatusbixuu aad noqotaan naadimiina kuwa shallaynaya calaa maa facaltum wixa aad samaydeen ee qaladka ahaa aad ka shallaysaan marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye khaalid binu weliidu u diray markii dambe nimankii markuu u dirana khaalid waxaan khayr iyo wanaag ahayn kama soo arkin ilaahay aayaddan hadda aan gelayna wuxuu noogu sheegayaa wuxuu leeyahy rasuulka ilaahay ayaa idin dhex jooga haddii rasuulku waxyaalo fara badan oo inku raaci lahaa ee shahawaadka adinku damcaysaan waad dhibtoo lahaydeen waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna inuu yahay rasuul allaahi ilaahay rasuulkiisu war asxaabtii rasuulkow ogaada inuu nebi maxamed idinla joogo marka wax been ah iyo wax baadila ha sheeginina maxaa yeelaa wixii qaladahood sheegtaan nebigaa loo waxyoonayaa markaasuu caddaynayaa rasuulkii ilaahay idin dhex joogo haddii aad wax qalada samaysaan ama aad sheegtaan ilaahay baa u waxyoonaya wuu caddaynaya law yutiicukum rasuulku hadduu idin addeeci lahaay oo idinku raaci lahaa fii kathiirin wax badan oo min alamri arrinka ka mida haddii alla uu idinku raaci lahaa lacanidtum waad dhibtoo lahaydeen haddii rasuulku uu idinku raaci lahaa waxyaalo fara badan waad dhibtoo lahaydeen oo waxyaalo qaladaada oo halaag iyo khatar inkaga imaanayo inaad uu nebigu inku taageeraa imaanlaheedoo halkaa dhibin ka soo gaaro law yutiicukum nebigu hadduu idin addeeci lahaa fii kathiirin wax badan oo min alamri arrinkiiya arrimaha aad ka warramaysaan oo sidii saxda ahayd sida ahayn ugu soo gudbinaysaan hadduu idinku raaci lahaa lacanidtum waad dhibtoo lahaydeen dembiyaa ku dhici lahaydeen khasaare adduunya mid aakhiraa idin qabsan lahayd walaakina allaha ilaahay xababa wuu idin jeclaysiiyey ilaykum adinka al iimaana iimaanka alla idin jeclaysiiyey ilaahay wuxuu idiin dooray iimaanka wa zayanahu iimaankana alla waa qurxiyey fii quluubikum quluubtiina alla ku qurxiyey muuminiinay asxaabtii rasuulkow ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey xababa alla wuu jeclaysiiyey ilaykum adinka al iimaana wa zayanahu fii quluubikum quluubtiinana alla iimaanka waa ku qurxiyo waxa weeye quluubtiina alla ku sharxo ku qurxiyey oo ku macaansateen wa karaha alla waana nacsiyey ilaykum adinka alkufra gaalnimadkii alla idin nacsiyey waalfusuuqa faasiqnimadkii daacadii oo laga baxa alla idin nacsiyey waalcisyaana macaasidii alla idin nacsiyey cisyaankii gaalnimadkii alla idin nacsiyey fusuuquna dunuubtii waaweyneedaa leeraha cisyaankana dunuubtii oo dhan oo iswadata wa karaha alla wuu idin nacsiyey alkufra ilaykum adinka alkufra gaalnimadka alla idin nacsiyo qalbigiinaa dhibsanaya gaalnimadkii ilaahay ayaa dhibsigaas idinku riday waalfusuuqa daaca ka baxay iyo dunuubtii waaweyneedna alla idin nacsiyey walcisyaana caasintii ilaahay la caasiyo dunuubta noocyadeedii kala duwaneed tii yareed iyo tii kale lagu caasiyana alla idin nacsiyey ulaa'ika kuwaas ilaahay qalbigooda iimaanka u qurxiyey macaasidana alla nacsiyey hum ayaga ayaa arraashiduuna kuwa hanuunsan ah dadka hanuunsan hadhowna dadka hanuuninaya diinkooda ku sugan ayaga ah dadka hanuunsan oo diinkooda ku sugan oo xaqii haystaahi waa kuwaas weeye ilaahay muxuu waxaasoo dhan u sameeyey fadlan fadli iyo tafadul ayaa alla u sameeyey waxaas oo alla wuxuu iimaanka idiin jeclaysiiyey gaalnimadkana idiin nacsiyey
فضلا تفضل iyo ihsaan iyo wanaag ayaa Allah u sameeyay oo min Allah Allah xaqiisa ka ahaday iyo wa nicmatan nicmo way darteed ayaa Allah arrinkaas u sameeyay wa tafadul iyo ihsaan iyo nicmo oo Allah idin galay wallahu ilaheena alimun Allah ogweeye wixii aad sameeyneysiin iyo makhluuqiisa oo dhan la socda xakiimun Allah falsuuban weeye wax kastaaba meeshu ku habooneed ayuu Allah dhigayaa ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu na waafajiyo wax kastaba waxa toosan qalbigeennana iimaanka uu u qurxiyo kufriga iyo macaasida dhanna uu na nacsiyo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.